waa garte marka qoraal ay ku qoreen bogga bulshada ay ku leeyihiin internetka waxa ay sheegeen in ugu yaraan saddex gaadiid nooca dagaalka ah ay ku qabsadeen dagaalka sidoo kalena ay markaasi saanad military ay la wareegeen maxaad uga jawaabaysaa waxaan ka jawaabayaa waxa weeyaan waa qaadan waxa weeyaan weerarintan qaaday waxa weeyaan weerarkaas waxa weeyaan ana waxba ka qabanin dagaal marka dhacay waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan ummada kale waxa weeyaan daraha ummada inaan aan u sheego inaan xaliga ka guuraystay oo wax ka qabsanay oo saarad ciidan iyo laguusaan kale urugiinta inaan u sheego aan iska taxaan lahaa marka taas waxay noqon kartaa waa saxaafad xagga shabaab ka sugan waa garta marka hadda yaa maamulaya deegaanka buulo guduud oo ku sugan walaalo deegaanka buulo guduud ciidankii deganaa iyo maamulkii deganaa ee gaxanta horay ugu siiyay inbaa degan waxa weeyaan hadda ku sugan kabana suurtagi doonaa insha allahu haddana aniga sula hadlaya hadda buulo guduudan ka yimid waxaan kala hadlayaa ismaaya hadda kala hadlayaa qabtaan ka soo fadhiisa buulo guduud marka tirada askarta ciidanka ama khasaaraha gaaray ciidanka maamulka ee Jubaland ee saldhiga ku sugnaa maxaa lagu qiyaasi karaa walaalow qiyaas ma aha waxaan u kartay in soo arkay aan ku sheegaya waxa qiyaasta kuu sheegayo afar nin baa dhintay xagga naga soo gaadhay baa waa ilaa afar qofna waxa weeye iyo san qasmadeedana waxa weeye gaariga lagu soo dhameeyay saacadda maxaa waxa weeye xarad ku galay